بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدومي يا مدحونا بآديات أيهما سيهين وربحين تهروا رعاي سودوين تأي إسمايين انت بآدي أيهما سيهين مقالة حضر إنان إما دور ترنتي آدي آديان وفرح سنهي مقالة انت سوي جرتي وردن ولقيت شباب آنان ودبع سنانين وجلعين oo si kasto oo ay u taagdaran yihiin ama u qalab la yihiin hadana waxa dagaalama dad waa horta qalab ma ah qalab kasto waa weyn oo madaficii taangiya hadii la haysta xataa hadii dadku aanay dagaalka ka go'neyn oo aanay u diyaarsaneyn oo aanay aaminsaneyn qalabka faraha badan ee waaweynkiisa xumataraayo dadka xudur dad waligood u diyaarsan maanta waxyaabaan ciidamadeen aan kula dardaarano dad ayagu 10 sano 8 sano 7 sano ka hor samee jiray shabaabku waa lugaynayaan waa infantry hal laga daba lugeeyo oo hal loo lugeeyo niman maxaan ku raadin jiray waxaan xasuustaa baabuurtaas la sheegayo berigi aan ciidamada inta joogay sanad ahay aan u keenayne bay dhaba la keenay dadka waa horta koow yaan iskii loobine gudoomiye tool oo maanta wali joogo maantaasna joogay oday aan waa ku faraxsanahay inaas waa caafimaad qabo socdo oo joogo wali oo maanta hadana wali oo talada wax ku leeyo talada ku jir waa gudoomiye waa soo dhawaa waa maasan tahay dadka marka waaye araga ah oo khibrada u loola socdo marka waxay dhahayn maalintaas aniga waxa la yiri baabuurta bay dhaba taalo ciidanka bay dhaba joogaa ha soo wadeen waajid aan noo keenin annaguna intaan ka lugeynayna baabuur ma haystaan ay ku baxo intaan ka lugeynayna waajid aan tageyna annaga arag soo wadanayna baabuurta waajid ila baqara dha ila bay dhabaxta wada marka dad niyadoodu 10 sano koor iyo 8-9 sano koor ay saas ahayd waay maanta intii horena ka sii khibrad badan kana waay aragsan kana niyad san oo maanta maxuu ahaay mustawii maantaas ay joogeen ma joogan alxamdulillaah dawladooduna maantaas meeshii joogto ma joogto way ka tabar badan tahay way ka fiican tahay dadka deegaanka ana nolosha dhibka badan oo shabaab ku haay waa la qabsaday nolol caadi u noqotay shabaabna hadda waa ka qoostay oo rajo ama aad xudur maxaan ku raadahay si uun aad u saytaraysa hadda qorshayaasha shabaabka ka mid maaha waxaan rabaa madaxweyne cabdicaziis madaxweynaha dowlad goboleedka oo isagana runtii dadaal badan iyo xudur inay sii dhisanto oo wanaagsanaato ku bixiyey muxuu ahaa juhdi badan annaga waqtiyadii hore imaanaynay guryahan quruxda badan oo lagu shiraa iyo madaxtooyada aad iyo aad u quruxda badan oo magaalada ku taalay berigaas ma jirin banaanka la wada joogay meelo yar yar oo maxaa ku raadaa banaanka lagu wada kulmay maanta koonfur galbeed guud ahaan koonfur galbeedii hore ma aha xudurna dabcan iyo bakoolna xudurtii hore ma aha haddana wali waxaan isleenahay waxba noo dhaman intaan waa laga sii qurxi karay waa laga sii weynay karay waa laga sii horumari karay gaabis yar ama idinku jiraa meel walbo min federaalka soo bilaaw ilaa degmada ku keen waxa waaye waa qabnaa oo intaan waa laga sii dheerey karay marka insha allahu tacaala xudur imaatankeeda maanta noogumana horeyso noogumana dambayn doonto ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa soomaalidu ku maamaaday dadka ayagaba taagan oo ayaga naftooda iyo wiilashooda iyo qoryahooda intii ay haysteen banaanka la soo istaagay dadka muhiimadda koowaad iyo tahortabinta koowaad leh in la garab istaago waaye dadka xudurna waxay ka mid yihiin dadka koonfur galbeed ee sidaas yeelay ee banaanka u soo istaagay qadiyadooda waa ka maad celinayna waana bogaadinaynaa waa jeclayn inaan la joogno howlo kaleoo emergencies leh annaga dhanba aan ku wada jirnay meelo kaleoo emergencies ay nooga soo baxeen aan ku cararaynaa laakiin ilaahay idinkiis waa soo noqonaynaa waana joogaynaa magaaladan muddo aan beri iyo laba iyaan ahayn oo ka badan ayaan intaan degnaan joogi doonaa hadii aan la yiraa annagoo farxadda guusha soo socota ee khawaarijta laga guuleysan doono oo dowladda koonfur galbeed iyo dowladda federaalka oo la jirta iyo dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka iskaashanaya guulaha ay mar dhow shabaab ay ka keeni doonaan waa iskula wada dabaal degi doonaa halkan waan isla wada joogi doonaa insha allah ilaahay idinkiisa midda uu gudoomiyaha ka dhawaajiyey dadka reer xudur iyo dadka soomaaliyeedba kulli waa mudan yihiin arboor maxaan ku raadaa laami ah wadooyin laami oo magaalooyinkooda dhexmara inay helaan dhammaan waana la sameynaa bas
وحواية تبر ما نقولنا مسطاكو تاكي إنا نقول كرنا ما هو بناء تبر أنقولنا دهنيك تبرت الدولة دينا فدرال كا هي الدولة دينا محواية دولة كبرات كبا وايرتها وأكتين هدان صبر هدانا وحكست أوده ير على الحين دجال كا محواية لوجهي محواية هرمارنتي يو رسمه يدبوريسكي كل ونور دمياء لكن أنت على شكتين وهذا لبضة كيلومتر وضد مقالة فرس مقالة مقالة مرت وقول رئيس أكله أنا قد قال كل جرنا واحد ولي لكاري كرواي مركان إن شاء الله الدولة كفرق البيت يو الدولة فدرال كاب آذن أرماس وتشن دونا سيدا أقول أخسي بدنا يسوف تقال كون قوكران وقصوب دونا تاسنا محاربة دوينا رير حضور إن لقارسية دي أليرا مامو لذا دقموين كود الله يستخاصة madaxdoodi mas'uuliyadoodi ay halkan maanta joogto waxaan u sheegaynaa hasii diyaar garoobaan qorshayaashoodi deegaanadoodi iyo degmada iyo deegaanada degmada hoos imaada sidii shabaab looga nadiifin lahaa oo maxaan ku raadahay dadka deegaanka ee mashruuca xasilinta ee iman doona meelaha ugu horeeya iyo meelaha sidii loo kala hormarin lahaa loo waxin lahaa ilaa hal mar maxaan ku raadahay gobolka Bakool degmooyinkiis iyo tuulooyinkiis oo dhan inaan hal mar wax ka qabannaa dowlad goboleedka iyo dowlad federaalka hadii aan isku tagno xataa ma awoodin laakiin waxaan awoodnaa degmooyinka inaan ka bilaawno tuulooyinka waaweyn degmooyinka inta badan xore ahaayeen waxna waa ka jiraan waa ka qabsanayaan bar caafimaad iskuul waxuun waa ka jiraan laakiin meeshan waxba ka jirin oo kun sano ka hor siday dadku u noolaayeen looga nool yahay tuulooyinka waay in badan oo tuulooyinka kamid aan soo maray runtii meeshii shabaab laga kiciyay kuwii aanu shabaab joogin waa dhaqan yihiin waa caynta laakiin meel kasta oo shabaab laga kiciyay eber ka soo bilaawaan eber ka soo bilaawaan bar caafimaad male iskuul male maxaan ku yiraahday police station male maamul kale iyo deegaan kale male kulli waa inaan hoos ka soo wada bilaawno laakiin waxaas aan hoos ka soo bilaawno muddo gaaban aan ku samayn karnaa marka dadkanaga iyo dawladdeena heerkeeda kala duwan markaan isgarab istaagno iskaashano muddo gaaban ku sameyn karnaa dadyada waana sameyn doonaa ilaahay idinkiis insha Allah hadii aan u soo noqdo maamulka dawlad goboleedka dawladda Koonfur Galbeed golaha wasiirada ina maanta xudur joogtaan astaan waay fariin waa direysa waxay u direysa dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta oo ay joogaan waxay fariin u diray dawlad goboleedyada kale dabcan dawlad goboleedka Galmudug ayaan muddo soo joogay maalintii aniga aan tagay sitamaanka bacdi madaxweynaha xukuumadda wasiirada wasiirada inta isugu yeero u dhahay maanta golaha wasiirada maanta laga bilaabo fasax waaye nin walba deegaankiisi ha aado wuxuu ka qaban karaa ka qabto dadkiisi ha la noolaado meeshii maanta shabaab laga riixaba ha tago ciidanka ha la socdo ha arkeen mas'uuliyiintii madaxdii inaanay xafiisyo iyo ee ku dhishinay guriga aanay dhex fadhine ay dadkooda la joogan ha arkaan fariintaas unaan anigana idin leeyahay maamulku uu soconaa waana loo baahan yahay laakiin mas'uul kasta ama xil dhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama muxuu ahaa sheekh caalin ah oo dadku ay muxuu ahaa yaqaanaan ha ahaado ama ganacsade la yaqaano sidaas oo kale ahaado nin walba deegaankiisi iyo dadkiisi inuu dhex istaago oo yiraahdo waana kana gurihii ma fadhino aan iska kicin cadowga nacaska ah oo maxaan ku raadaa inagu daahayo dhowr iyo toban iyo toban sano maxuu ahaa inala joog dadka ha loo dhimriyo ha loo sheego xorriyadu in aanay shabaab dadka waxay u sheegaan shabaab meelaha aan joogno annaga amniga ka jiro meelaha ay joogaan amni kama jiro أمني كجرة أمني وحولها واي حردة تردة أرجع أضيق أدلاده ورابها وكيل علىني دو عض وكيل علىني بحر كري وحي أنت سكوي نو وكيل علىني توك وكيل علىني إنه أتي ما ذا نف أريا حردة كرب بحو أما أرجع مال داقة سكوت لكن أضيق عوض مرتي هذي كوت ما ذا حردة تقولي مال كسوق قبلني وبريني سو ما أضيق أمان كامع لكن انت كلي امانكين حول هذا شباب ساس واي انت كلا دودتك امانك سي اسان امان لغا اهين ما قي غورعين ما قي دلين ما قي وحيان
magaciis waa iga dhumay aadan u xasuusnaa jiray wadaad degmada Tayeglo macallin 90 iyo dhowr jir ahay oo waligiis noloshiisa macallin dugsi soo ahaa jiray degmada Tayeglo ku gowraceen 2014 bidaa ma xasuustaa ninkaas 90 jirka oo cimrigiis maanta 20 sano jiray ilaa maanta la dilay inta u dhaxeysay macallin dugsi quraan soo ahaay qofkii intaas ku ixtiraam waayo daa ku ixtiraam waayo oo quraanka kariimka ee sharaftiisa ku ixtiraami waayo amaanka laga yahay maxaa waayo iyo cidda amaan usugu kara yaa waayo sheekhaas allah u naxariiste waxa waayo mayo dha waxaan sheegaysiin nimaya waxa jira maana raali aad u dhahay intaas ay ku direen shayaatiin waayo taariikhda islaamka iyo taariikhda ummadaha kalena ummad kasta taariikh waa leedahay shayaatiin sidaan oo kale ay ka soo baxaan khawaarij diinta ka baxday dadnimada ka baxday damiirka bini aadamka ka baxday ummadaha dhan waa ka soo baxaan meel kastoo joogaan kuwaasay ka mid yihiin diinta meeshay ka joogaan culammadeenniyaa noo sheegtay in lala noolaadana annagaaba soo aragnay oo taabanay inaan lala noolaan karin nimankaas waxay sukaan ag yaallo ma laha waxay sukaan ag yaallo wiilasha soomaalida ah waxa waaye mabda'aas qalloocan inay ka tanasulaan oo 20 million ee soomaalida ee soomaaliya ku nool waxa ay rabaan iyo nolosha ay rabaan ay la aqbalaan ay la qaataan waaye kiisaas yeelaha wiilkayni waaye waa soo dhaweynaynaa kiisaas yeeli waaye cadow waaye waa iska dhicinaynaa halka cadow oo ummadda ay leedahay waaye waxa ay nagu dhibaan waxaa ka mid a annaga qaraabo weli nala yahay ninka shabaabka dad badan oo annaga naga mid a qaraabow la yahay ninkaas shabaabka qaraabaduna waa tii isku naxariisato isku ilaaliso isdifaacdo oo maxaan ku yihahdaaye isku dan ah oo isku degaan ah oo isku sharaf ah nin haddow ku arkay inuu ku gowracaba diyaar u ah maxaa wax kaloo idinka dhexeeya maxay yihiin odayaa wiilkaygiiyaa meesha jira sada cawdi oo lasoo hadla waxayna muxuu ahay waa yacnii midaa dhahay saaxiibkee ahay waa geelaa isla ilaashan jirnay iskoolkaa isla dhigi jirnay nimankaas saaxiibtinimo male qaraabanimo male wiil iyo waalid ma aqoonsana ayagaa is aqoonsan bahalo waaye bahalahoodaa is aqoonsan bas yaanan lagu kadsoomin oo nagu sirin inay alankii aa abdow inta la yidhaahdo yaa lasoo dhaweysan xerada lasoo gashay waa ku qarxinaa waa ku dila wiilasheenni waaye nimanaa naga duufsaday xaabo ka dhigtay dabka ku shida waxaan rabaa waa maanta waa jeclaanay marar ka mid a inaan nimaada aragno meel meelaha ka mid a magaalada Muqdisho ay weeraraayeen waa sahmiyeen waa kusoo wareegeen waa kusoo wareegeen albaabka inayna ka geli karin wax kasta hadday sameeyaan albaabka inayna ka geli karin ay arkeen intay meesha ku wareegayaan waxay arkeen albaab yar oo gadaal ku yaallo oo yar oo bir ah oo meesha ganjeelo yaroo bir oo meesha ku taallo oon la waardiyeynin korbwaardiye xaggii xagga ale uu saaran yahay laakiin albaab furan oo caadi loo isticmaalo ma aha waa albaab loogu talagalay emergency hadday dhacdo lacala in laga baxo oo qolooyinka amniga ay dhaheen meeshaan albaab ha laga sameeyo albaabkii ay yimaadeen lix weyn ah isu soo raacday mid ka mida ugu horreeya oo hore iyo gadaal ka raran albaabkii inta soo istaago xabadka saaro isqarxiyay si albaabkaas oo u furmo qac albaabkii iyo derbigii ku dhexda waa kala dhaceen shantii kale ordaysa meeshay ka soo gashay wiilkaas dhan oo dhallinyarada ah naftiisii maxaa loo hanigay albaab inuu furo hadda hooyo aabaa dhalay waalid iyo walaaluu lahay nin weyn waaye meeshaas asoo weyn ma dhalanin ee waa intaas waa la keenay nimanka madaxa ka qalday ee maskaxda ka qalday ee meeshaas gaarsiiyay shanti gashay meesha meeshaa lagula dagaalamay meesha CCTV camerahaysaa ku xiran meel walba luuq walba niman staff oo kor saarnay oo niman madaxa meesha joogala saarnay ayaa la dagaalay meesha kula dagaalamay xabadeeyey mid ka mid ah waa dhaawacmay telefonu ku hadlaa kii madaxdu ahay waa mana telefonu ku hadlaa waa socdaa dhiiggiisa dhulka mutanaalkii
ليجي سافا لا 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 ويلاش عاد أركيسا إسقرحنا دتك جورعة أو حينا ساس واي والصاد دروجيا أيوة دروجي سن عم حوا هاي أي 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 ساس وجوه مركن لمن حا عدوة أو يعني لجوية أو عن ضد لما يدين يدجان أو وحبك فلين واي لمنك وحول بون هاي ما أنت لنا عندك علينا هدان حروف يا نجد حيسي لنا عندنا هنا هدي عن هو أي واحد كلا سياسة إيو باور إيو كرسي إيو أن كوهان قال تاجين لأن ور مال كرسي الوقت أو مسؤولية نمدو دت كان شرف يهيب إن كسر مسؤولية إلهي دت اللقاء هذا كتب جامعة عن تكرك الله صار أنا دي الحين هدنا ور عليك حاجة مسؤول كل نقطة نندو منا أيو أفرلاتك ساعة بسناي oo dadkii oo masuulka u ahaay oo dhaartay sheeganay aan u tagi karin oo xaaladooda muxuu ahaay duruftooda aanan la soo arki karin la noola karin mas'uuliyadaas maxaa loo doonana maxaa macnaheedu leedahay maalin ay qurxoon tahay mas'uuliyadda ay heebad iyo sharaf tahay ya soo socota ilaahay idinkiis nimankan caqabada ah aan iska leexino sidaas daraadeed guud ahaan dadka reer koonfur galbeed gaar ahaan gobolka bakool سيجار أهان دك ماذا حمدور آه ما قال ماذا حد قبل كبكور إدك كنول شرف إيه هي بدأ إليهن بقاديني أمانا أسود جيدين أدمان وحارمنا ماشاس فرس كوحا أشر لو نفتعي هكسي ديريه ودليل ملي دين رير بكور بدان قاران غير حمدور دليل ملي دين رير كوفر قلبات سيدو كلا دليل ملي دين لكن وحان إذن كسور نقنقون إذن الله هذا الحواي انتان هكسي ديريه allaaga si dheeray oo maxan ku raaday horay ha loo si degdeg ah ha loo socdo waan markale aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaa waa idin bogaadinaa waa fiican tihiin dagaalkii dhinacaas ilaahay idinkiis waa ka soo dhamaaday labadan dowlad goboleed ee koonfur galbeed iyo maxan ku raaday Jubaland oo ka socda ayagana waa ka socda ayaan rabnaa inaan soo wada xoojino isuna maad Jubaland ma tagi karno hadaan koonfur galbeed xoreyn xeebta Baraw ka soo bilaaw ila maxan ku raaday ku geey rabdu rayo mashad an ka hadlayni iyo yeed iyo maxan ku raaday ciil barde waxa waaye koofur galbeed waaye marka inaan koofur galbeed xoreynana waajib inagu tahay shabaab ka marax banaanaato meeshaas ila meesha uu galbeeso waa qodobka labaad si aan Jubaland oo deegaan Soomaaliyeed ayadana ay u xurowdana waa xoogeyn u geyno waa dagaalmo haysa waa xurubo haysa laakin xoogeyn aan u geyno koofur galbeed baa ina xoreynaa hadana kama talaabsa karno ka talaabsiga aan koofur galbeed ka la taalo Jubaland aan ciidanaan u dan waxbaan u dirnaa laakin waa maxay diyaarad ku qaad maxaan ku raad markab soo saar badda ka soo wareeji iyo wax la mid ah laakin anagoo jidka ku socono oo ordeyno qalbkeena wadano yaan rabnaa sida aan u leenahay hiiraan ayaa koonfur galbeed xuduud la leh xuduudda Itoobiya laga soo bilaabo ilaa maxan ku raadaa shabeelada hoose lagu tago hiiraan ayaa ku teedsan galbeedka hiiraan wiliba oo wibiga shabeelle ee qoraxsinkiisa inta ah oo wili shabaab ku dabeeyo ayaa ka soo xoogga soo saareyna saan u soo soconana laba talaab ka bacdi waxaan ku jirnaaba gobolka Bakool iyo gobolka shabeelada hoose aan ku jirnaa insha Allah ilaahay idinkiis barnaamijka iyo khariitada oo guusha waa noo wada degan tahay intaan la imaanayna intaan la fadhiisanayna intaan la imaanayna deegaankana xudur bay dhabo yani dalkan dhammaan la imaanayna la joogana meel walba dadka Soomaaliyeed sharafta badan ee dowlad goboleedkan ku nool waxaan leeyahay waa dadaasheen bilow fiicana joogtiin aan sii xoojino annaguna xooggeena caqligeena waa idinla garab taagannahay waana idinla joogaynaa orda socda ee dagaalama ee saas yeela idinma dhahayne ama xoogaagaas muxuu ahay rasaasta iyo
xogagaas ciidanka idin soo darna idin ma dhahayna waa idin la joogeyna waa idin la joogeyna marka aad iyo aad u maasan tihiin inaan in badan in badan si caweyno oo aan si wada joogno waa jecleyn laakiin de duruufahaas yaa nagu xareysan emergencies-san ka shaqeynaa emergencies-kan ku qararayna laakiin muddo aan dheereen waa idin la joognaa insha Allah ila idinkiis guul aan idin rajeynaa iyo khayr insha Allah waa maasan tihiin aad iyo aad